وزيرك وزارة حنانة حولها يكلوميسيغا سومالي لان حسن محمد علي قافادي يوزيرك وزارة دلنيارة عيارة سومالي لان بوس ميري محمد وبرية ودن بياه ولشغة وجوغة يدقمة عيل فوين يقلبيتك قوبل كاسناك ياساك بوغشكو يمي مقالة عير قابو وحنا حبناها وزيرها دا يكولان لقاتين مسوليين تمامل كقوبل كاسناك يقونا برساب كحيقينكو حرون تمامل كقوبل كا يدقمة عير قابو كسور دوية وزيرها دا سي وحنو يمي وسيرك حنانا دحوالها ومدبة شوقي قوك سنة قارهان دي مدى عرفين يو وسيرك عيارها بوس ويسود وينا وسيره قول قوة قول كيني لابدين ورهي عرقاباتين ورهي سنة قباتين وحا كتشرا ايه دباتيك تستان عاد بيين دم غيسا او كيسا قارا يين دم غيسا هول بضان نواتك قباتين هادر وين كسود وينا شغاقا لان يرهاد سوكرو لان يشري ساك سوكرو لان ilaahay wax ka bariyay inuu qaboojiyo waa labada cid isugu xiga iyara sida habar lamaan ku waa la yiraado kuwa kana waa iska habar lamaan labaad Hassan Gafadi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo baahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ayaa ka warbixiyay xaaladda nabadgelyada degmada Ceelafweyn oo ay bariyihii u dambeeyay ku sugnayeen iyagoona sidoo kale ka hadlay shaqaaqa sababtay dhimashada saddex ruux iyo dhaawac intaasi ka badan oo saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta degmada Ceergabo diyaad wanaagsan inuu uga salaaxdo Elif Wiin umadii Soomaaliland oo dhammaad joogto oo dowladina madaxweynuhu ku xigeenadi oo jooga mashaayikhdu wadanka oo dhanba joogta Soomaaliland oo dhanba joogta afarta koonama dadkeedii baa jooga insha allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inuu ugu dhammaato in la kala joojiyo baan ognahay saaka roosi horena ay wax ka bilaabmeen ciyaar ma ciidan ma kala joojiyo dowladda kala dhibaatadii ka dhacday isla hawlaha nabadda ayaanu saakan u soo gaadhnay degmada Ceergabo oo aynoo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed waxa aanu la kulmi doonaa kolley madaxda gobolka maantana hawlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato iyo wixii kale jiray ee gobolka waa in ka dhamaadaan intaasii kadibna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigu waxa uu si gaar ah u kormeeray wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Ceergabo isagoona kulan isxogwareysi ah la qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergabo